habi wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawaya caalamka waxaan ahay farxan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin waa mudaharaad aamusan haweenka magaalada garoowe ayaa maanta isugu soo baxay iyaga oo ka cabanaya xadgudubyada iyo cadaalad darrada lagu hayo haweenka soomaaliyeed warbixin ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi bannaanbaxa qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah waxaa burburiyey dab weyn laakiin boqolaal milyan oo dollar ayaa loo ballanqaaday in dib loogu dhiso kaniisadda Notre Dame ee Paris sidee u codayn kartaa haddii aadan wax akhrin karin qabaa'ilada waddanka Indonesia ayaa ka walaacsan dadkooda aan wax akhrin karin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashuba intuba ma joogaan laakiin mashiinadan caafimaadka waxay ku samayn karaan qofka baaritaan buuxa muddo ka yar 10 daqiiqo kala soco BBC News Somali Televisionka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa BBC London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Garoowe halkaasi oo maanta uu ka dhacay dibadbax weyn oo ahaa mid aamusnaan dadku ay muujinayaan oo looga cabanayo tacadiyada joogtada ah ee dumarka lagula kaco ee kufsiga uu ugu weyn yahay iyo weliba cadaalad darrada lagu hayo haweenka waxaana bannaanbaxani uu daba socday ama uu ka dambeeyey kadib markii toddobaadkii aynu soo dhaafnay la sheegay in la kufsaday gabar uur leh oo magaceeda lagu sheegay hodan oo u dhiig baxday kufsigii kadibna dhiigbaxaasi kadib waxaa sidoo kale uu ku soo beegmay markii caayisha ilays aadan oo 13 jir ahayd kufsi wadareed loogu geystay magaalada gaalkacyo kadibna la dilay shan rag ah ayaa dil loogu xukumay arrintaasi inkasta oo puntland iyo gobollada kaleba uu kufsiga iyo kufsi wadareedka iyo xadgudubyada galmada ee dumarka lagula kaco ay dembi wada yihiin haddana inta badan ma dhacdo in dembigaasi dadka loo tuhumo la maxkamadayo kadibna lagu fuliyo fal ciqaabeed haddaba su-aashu waxa ay tahay maxaa keenay arrintaasi dadka qaar waxa ay u aanaynayaan in sharcigu uu liito hay-adaha dowliga ahina aanay tabar iyo tayo toona lahayn booliiskana ay ku yaryihiin aqoontii lagu baari lahaa in dembiyadaasi waxaa kale oo jirta in loo aanayo in marka dembiyadani ay dhacaan xilka inay la wareegaan odayaal dhaqameedyo iyo tolka labada dhinac iyada oo markaasi la dado dhibka dhacay tanina waxa ay keentaa in asturaada laga doorbido tacadiyada lagula kaco dhibanayaasha dhinac kale waxaa la sheegaa in aanay bulshadu xil weyn iska saarin xuquuqda haweenka tusaale ahaan hay-adda UNICEF warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in haween da-doodu dhexayso 15 ilaa 94 jir 76% ay u arkaan in ninku uu xaq u leeyahay in uu garaaco gabadhiisa wasiirka horumarinta ee puntland aamina cismaan xaaji jaamac oo dadkii maanta dibadbaxayay la hadashay ayaa waxay u sheegtay in dowladda hadda kadib ay sharciga la tiigsan doonto ciddii kufsiga geysata waa arrin aan soo dhaweynayno waa arrin aan idinla qabno codkeennana waa midaynayna haddii aan laydno kaysaskii dhacaya waxay u baahan yihiin cadaalad ay dowladdu ka qaadato laakiin odayaasha wax roola kuma laha kana siin mayno haddaan dowlad nahay odayaal iyo cid kaleba ka siin mayno wax roola diyaarna uma nihin inaan doorka ay ka qaataan inay cadaaladda ay noqoto bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawaya caalamka baarlamaanka masar ayaa u codeynaya isbeddel dhinaca dastuurka kaasi oo dheerayn doona xilliga madaxweyne al-Sisi halka uu ka yahay 4 sano waxa uu ka dhigayaa 6 sano islamarkaana waxa uu u ogolaanayaa inuu mar kale u tartamo xilka arrintani waxa ay suurtagal ka dhigaysaa inuu xukunka sii hayo ilaa 2030 waxaa kaloo madaxweynuhu saameyn dheeraada uu ku yeelan doonaa nidaamka garsoorka dadka bannaanbaxaya ee reer suudaan ayaa weli waxay dalbanayaan in golaha ku-meelgaarka ee milatariga waddanka hadda xukuma ay ku wareejiyaan maamul rayida waxay weli ku sugan yihiin bannaanka hore ee dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee khartuum midowda afrikana waxa ay ugu baaqeen milatariga inay awoodda ku wareejiyaan rayidka 15 maalmood gudahood ama ay wajihi doonaan in ururka laga saaro hay-adda caafimaadka adduunka w h o ayaa sheegtay in ugu yaraan 174 qof lagu dilay dagaal dhowr maalmood socday oo ka dhacay duleedka magaalada Tripoli ee caasimadda
Liibiya waxaa ku jira tiradaasi ugu yaraan 14 qof oo rayid ah ciidan u daacada hoggaamiyaha dagaalka ee Khalifa Haftar ayaa weeraray magaalada 11kii maalmood ee la soo gudbay laakiin waxa iska caabinay kala kulmeen milishiyo ku xiran dawladda qaramada midoobay ay taageerto xeerarinta magaalada Paris ayaa sheegtay in dabkii xalay qabsaday kaniisada Notre Dame uu si kama u dhacay oo aysan ahayn in ula kac loo gubay. Waxaa jiray war sheegaya in uu ahaa mid loogu talagalay si loo helo 200 milyan oo dollar oo dib loogu hagaajinayo kaniisadaasi. Dabdamiye iyo 2 booliis ah ayaa ku dhaawacmay 9 saacadood ee uu socday iskudayga lagu badbaadinayay kaniisada iyo aasaarta qadiimiga ee ku jirtay oo ay ka mid ahaayeen birihii musbarada lahaa ee ay aaminsan yihiin masiixiyiintu in askartii Roomaanku ay u xireen Nabi Ciise naxariisii nabadgelyo korkiisa aati markii ay sheegeen inay dileen. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa faahfaahinaya. Paris, cirka ayaa qarsoomay, qiiq iyo taariikh ayaa dul hoganaysa oo samada isku shareeray. Dabdamiyeyaasha magaaladu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan wixii ay awoodi karayeen. Laakiin taaladii sare ee kaniisadda Notre Dame iyo saqafkii sare waa ay ku guuldareysteen. Dhagaxa dhismuhu waa se badbaaday. Saaka burburkiisii cad ayuu u muuqdaa. Gudaha dhismaha waxaa la isku dayayaa in la badbaadiyo farshaxankii qaaliga ahaa. Madaxweyne Macron waxa uu ballan qaaday in dib loo dhisi doono kaniisadda. Nous avons su l'édifier. Kaniisaddan 800 oo sannadood ka hor ayaynu dhisnay, markaa waxaan halkan idinka sheegayaa oo aan shakina ku jirin in kaniisaddan aynu dib u dhisi doono dhammaanteed, malaa waa qayb ka mid ah mustaqbalka Faransiiska, mashruuc aynu wada geli doono way sannadaha soo socda, laakiin way ka go'an tahay, olole dhaqaale loogu ururin doono ayaana dalka ka bilaabmi doona. Kaniisadda Notre Dame calaamad abid ah ayay u ahayd Faransiiska xataa markii uu dhammaaday xukunkii boqortooyada iyo baadariyadii lahaa awoodda. Waxaa la dhisay 800 oo sannadood ka hor markii Faransiiska ay xukumi jireen baadariyadii aaminsanaa inay leeyihiin awood waaraysa, waxaana loo dhisi jiray dhismayaal lagu muunadeeyey dhagaxaan la xardhay iyo muraayado. Waxay ka badbaaday dagaaladii diimaha la isku haystay ee Yurub iyo kacaanadii soo maray qaaraddan. Jugraafi ahaan iyo taariikhba bartamaha Paris, baadariga weyn ayaa ku boqray boqorkii Napoleonka ka soo jeeday. Dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, jalaska kaniisadda Notre Dame waxaa loo garaacay xorriyaddii markaa la gaaray. Kaniisaddani waa meel ay ku faanaan dadka degan magaalada Paris. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sida aan uga xumahay iyo xanuunka iga haya dhibaatada ka dhacday kaniisaddan. 30 in ka badan ayaan halkan ku noolaa. 3 caruura ayaa loogu magacbixiyey kaniisaddan. Wixii jarmalku baabiin kari waayey, dab holcaya ayaa baabiiyey. Baqdinta inuu dab qabsado kaniisaddan waxa ay ahayd mid markasta laga cabsi qabay. Xilligani waa bartamihii 300-yadii mar ay adeegyada dabdamiska magaaladu la tacaaleen dab, laakiin dib u habayntii lagu sameeyey ayaa mar kale holocday. Taalooyinka toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa la raray si loo ilaaliyo. Xalay, Paris waxa ay u ahayd magaalo u baroordiiqaysa qayb ka mid ah oo baaba'day. Markana waxaynu dib ugu laabanaynaa wararka banaanbixii ka dhacay magaalada Garoowe ee tacdiyada dumarka loo geysto. Waxaa si toos ah qadka Skype-ka ee magaalada Garoowe ugu jirta Sareedo Maxamed Xasan oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey. Sareedo, soo dhowow. Marka ugu horreysa waxaan rabay inaan wax ka weydiiyo, maxaa wax looga qaban lahayaa dhibaatooyinkan haweenka loo geysto mar walba? Walaalow, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxa wax looga qaban lahayay baan anagu aaminsanahay. Waxa weeye dadkii oo aan cadaaladdii la marinaynin. Haddii cadaaladda la mariyo, qofku markuu ciqaab geysto, sharciga waxaa loo dejiyey in lagu kala haro. Haddii dadka ciqaabtooda la marin lahaa, oo waxa weeye sharcigu marin lahaa ciqaabtooda, waxa weeyaan way yaraan lahayd ama wayba joogsan lahayd. Waan gartay. Sababta marka ciqaabta loo marin la'yahay maxay tahay? Ma waxaad daliilsan tihiin dowladda? Walaalow, dowladdu waxa weeyaan waxay ka gaabisay inay informationkiina siiso. Waxyaaba ay ka gaabisay way jirtaa dowladdu inay shaqaynayso, laakiin haddana waxaan jirin in aanu ognahay meesha runtii ay wax marayaan. Dacaayad mooyaane war dab ah ma hayno, oo ay sababtu tahay waxaa yar in nalala wadaago informationka saxda ah oo jira. Sida aad arkayseen, waxa weeye waxaa maanta ku jiray
meel walba fiidiyoyaal loogu tagay caasho hooyadeed gabadh yar oo dhimatay hooyadeed oo haddana maxaa la dhahaa ii sheegay ay saacadan leedahay waxa weeye CID-di baa ii timaado hadda wareysanaysa marka waxaa jirta gaab weyn oo bulshada iyo dowladda u dhexeeya oo dowladdu aysan noo sheegin meesha waxna u maraayaan iyo caqabada haysata oo ka hortaagan in ay mataqaanaayay cadaaladii dhabta ahayd ay gaaraan laakiin sareeda maanta markii aad banaanbaxan aamusnaanta isugu soo baxdeen garoowe mas-uuliyiinta qaar ka mid a oo wasiirada puntland aada ayaa idiin yimid oo idiin ballanqaaday hadda kadib in ay wax ka qaban doonaan marka oo weliba odayaashii dhaqankee howlahan oo kale faraha la geli jiray marka xadgudub ay dhacaan bannaanka la dhigi doono taas ma ku qanacsanin miya wasiirada inoo soo baxay aad bay u mahadsan yihiin laakiin waa intay awalba noo sheegi jireen awalba waxa weeye waxaana la oran jiray arrinta way hagaagaysaa iyo way dhici doontaa laakiin anagu hadda waxaan u baahannahay ficil baa u baahannahay waxaan u baahannahay xageebay wax marayaan investigation haddaa ku socoteen investigationkii xageebu marayaa investigationka waxa weeye inuu maantayto konton cisho marayo waxbana aan laga qabanin dee caqabad baa jirta ku hortaagan marka dee dowladda waxaan ka rabnaa inay noo sheegto caqabadaha hortaagan waa gartay marka laga soo taga taa marka dhinaca bulshada waxaa arrintan inta badan loogu aanayaa in caado dhaqameed iyo dhaqankiina ay qayb ka tahay dhibaatada jirta maxaad bulshada soomaaliyeed faraysaan si wax looga qabto dhibaatada waxaan faraynaa qofna sharciga kama sareeyo oday beeleedku waxa weye nin walba gurigiisu oday ka yahay waxa weeye laakiin waxa weye case ay bulshadu leedahay oday kama ahan mana ka noqon karo sharci ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaab kitaabkaas baa muqadas ah isaga wixii ku qoran baana maxaa la dhahaa iishaga waajib ah in la raaco xeerka u degsan sharciga ka degsan puntland waxaa ku jirta qur-aanka sareeda aad baad u mahadsan tahay waan kaga mahadcelinaynaa weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan kalkaaliyaasha caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo weliba arrimo kale weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caawiya caalamka balanin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn wuxuu ahaa mudaharaad aamusnaan ay dadku ka muuqatay haweenka magaalada garoowe ayaa isugu soo baxay bannaanbax weyn iyagoo ka cabanaya xadgudubyada iyo cadaalad darrida lagula kaco haweenka soomaaliyeed waxaa burburiyey dab aad u weyn laakiin boqolaal milyan oo dollar ayaa loo ballanqaaday in dib lagu dhiso kaniisadda Notre Dame ee magaalada Paris ku dhawaad 100 milyan oo dadka reer indonesiya ayaa codkooda ka dhiiban doona doorashada nagu soo foolle oo dhacaysa 17-ka bishan abril waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a doorashooyinka ugu jahawareerka badan taariikhda taasi oo qaadata maalin keliya dadka aan waxba qorin waxna aqrin ee ku nool malaha fogfog ee baadiyaha ee waddanka indonesiya inay u codeeyaan madaxweynaha ama xubnaha baarlamaanka aad ayay ugu adag tahay caaisha afrax ayaa inoo faahfaahinaysa waxaan rabaa inaan ka qayb qaato oon codeeyo haddii aan helayo qof icaawiya oo i tusaya sida loo codeeyo markii hore sidan ma ahayn hadda macalin ayaa yimaada tuulada oo waxbaro dadka markii hore macallimiin ma iman jirin marka dadka waaweyn waxba lama barin iyadoo dadka injiniisia ay codaynta u dhaqaaqayaan toddobaadkan bulshooyinka lending iyo gulaaha ayaa walaacsan waxay bulshooyinkan ku nool yihiin meelo baadiye ah oo aad uga fog xarumaha codaynta
kala bar dadka tuulada wax ma aqrin karaan waxna ma qori karaan, taasina walwal bay igu dhalisay. Bulshadan in ay codeeyaan bay doonayaan, maxaa yeelay in codkooda la maqlo oo dhaqankoodana la barto ayay doonayaan oo laga ixtiraamo baarlamaanka. Haddii aysan codayn karinse cod ma lihi, xuquuqdeennana waa la qaadan. Tuuladan koronto ma lahan, mooto uunayaana lagu geli karaa. Sidii dad badan oo halkan ku noolna, Ikor ma uusan dhammaysan dugsigii hoose xataa. Waxaan joojiyey markaan ahaa afraad, maxaa yeelay socodka dheer ayaan geli waayey. Ilaa waa intee? Waxay qaadanaysaa 2 saacadood in dugsiga la tago. Ikor wuxuu doonayaa in la doorto hogaamiye horumar u horseeda tuuladooda. Waxaan rabaa in caruurtayda ay waxbarashada dhammeeyaan oo ay magaalada xafiisyadeeda ka shaqaystaan. Golaha doorashooyinka ayaa leh waa in xisbiyadu ay caawiyaan dadka aan waxba akhrin karin, laakiin ilaa iyo hadda lama arka sawirada musharaxiinta. Marka sidee bay dadkan ugu codaynayaan hogaamiyaasha ay doonayaan haddii aysan akhrin karin magacyadooda? Waxaan rajaynayaa in siyaasiga la doortay uu ballamihii u qaaday oofin doono. Haddii aysan isbeddel keenin, been ayay sheegeen. Waxaan rajaynayaa in dawladdu caawiso dadka sideedoo kale ah oo ay xuquuqdayada ixtiraamto oo ay nala shaqayso. Magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqda ee Somaliland, dhowaan waxaa la dhagax dhigay warshad shidaalka sifayn doonta oo la sheegay in ay maalgelinayaan shirkad Shiine ah oo ballan qaaday in 300 oo dhalinyaro ah dalka Shiinaha ay u qaadi doonaan shaqana ay markaasi ay ka siin doonaan halkaasi. Maxamed Axmed Cawad waa wasiirka maalgashiga ee Somaliland. Hadda ayuu khadka waxa uu nooga soo biiray waddanka Sweden oo uu ku sugan yahay. Wasiir, marka hore soo dhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo mashruucan marka laga soo tago shaqaalaysiinta dhalinyarada 300-ka ah, maxaa Somaliland faa'iido ugu jira? Bismillahi raxmaan raxiim. Walaa Farxaan, marka hore waan ku salaamayaa adigii bahda BBC-da, aad ba u mahadsantiin. Kolley, marka maalgashi dowladi u ogolaato inta badan xoogga iyo weliba Somaliland baahi weyn u qabtaa shaqaabuur. Shaqaabuurka oo la sheegay, su-aasha kaleed weydiisay waxa weeye maxaa kale faa'iido ugu jira? Waxaa ugu jira aqoon badan oo dhalinyarta la bari doono iyo aqoon ay reer Somaliland waxaan la yidhaahdo knowledge transferka, ama in aqoon lagala hadho dadka ajaanibka ee investmentka dalka gashanaya. Taas waa kow. Midda labaad, shaqooyinka badan ee kasii abuurmaya marka shidaal meel lagu safaynayo uu badan yahay. Waxaa noqon doona, hadduu Ilaahay suurtageliyo, Ilaahay ba waxba ku xidhan yihiin, waddankii saddexaad ee Afrika yeesha meel lagu safeeyo saliida. Sababaha ugu badan ee muxuu ahaa keenay waxaa ka mid ah locationka ama halkay Somaliland kaga dhacdo. Waan gartay, laakiin dad fara badan waxay isweydiinayaan shidaalka lagu safayn doono warshadan xagee laga soo duraya, xagee laga keenaya? Walaal, sidaad ogtahayba shirkada shidaal baa jira oo beryaha imika sanadadii lasoo dhaafo dhan ku howlanaa sidii muxuu ahaa shidaal looga soo saari lahaa dhulkan Somaliland oo muxuu ahaa 3 shirkadoodu yihiin. Dhammaantood muxuu ahaa rajada la qabaa inuu shidaal soo bixi doono ka oo mid ganacsatadaas dalka maalgashanaysa ay usii weel tolanaysa. Adduunka dee maadaama center ku noolo shidaalada bari iyo galbeedba kasoo baxa waa meel la keeni karo oo lagu safayn karo oo Afrika oo dhan halkaa laga gaarsiin karo, waayo weliba waddankan Ethiopian jaarka nahay dee wadamada oo dhan u tartamayaan si wax uga iibin lahaayeen. Laakiin wasiir, ma Solomon oran karo waxaadan hayn baad haruub u tolanaysaan? Kulli adduunka waxbaa la qorsheeyaa, waana dee markay hawshii dhammaato un lagama daba tago. Laakiin haddaanad sii qorshaysan oonad weel u tolan oona jeebada u balbalaarsan dee arsaaqad iyo waa lagaa dheeraynaya. Marka rajadeedu way fiicantay insha allah. Laakiin Cawad, waxaa la isweydiinayaa, waxaa jiray heshiisyo kale oo horey Somaliland ay shirkado kale ay la galeen, ilaa haddana wax ka soo naaso cadaaday aysan jirin. Marka kan muxuu kaga duwanaynayaa kuwii hore ee horey loola galay? Walaal, inta badan shirkadaha heshiisyada lala galaa inta badan isfahan bay ahaayeen, isfahan in media soo galay u badnaayeen.
لكن كان يوه هالشيء ساعات وحلا دقح ديجي يعني ما حفلة دي يلا دقح ديجي تان إما كان صدق حس أنا وجود مين نيجوشيشن كيو ولا هذا الرضو كيو مركز معها شركة دي أي كمال قشان يسوا نبت قليلة دين تبطن بارسا وحي إيجي يسا نمان فايدو أركين صحي انت بطن أبريري مايين وعاد تالك قور ما مركز dadku waxay weydiinayaan goor ma faa'iidada la arkay ama noqonaysa shirkad sida shirkada DP World oo kale ay dadka Soomaaliland faa'iidadeeda arkaan ma noqonaysa goor ma waqti aad u cayn u qayimi kartaa walaal waa heshiiska way ku qoran tahay time frame ka iyo xilliga la bilaabayo iyo dhalinyarta waxaan ku rajaynayaa waliba inaan saan ku wada hadalay in dhalinyarta lagu soo toobari doono China oo course degdeg oo sida ugu badan imaka waxa naga jira shortage badan ba ku jira xagga farsamada gacanta oo hadii warshado badan noo dhaqaaqaan dadkeena inta ugu badan waxbarashadeenu private bay u badan tahay inta badan xoogaa waxay saartaa tan maamulka iyo xoogaa iyo gacmaha iyo aad badan ma santaa wasiir maxamed ahmed awad wasiirka maalgashiga ee Soomaaliland oo isagoo jooga wadanka Sweden si toosan ugu warramay wasiir wad ma santaa adiga madan farxaan adiga markana wararka ciyaaraha hadii aynu eegno en caawa horyaalka ingiriiska Arsenal waxa ay ku soo noqotay kaalinta afraad markii hal iyo eber ay kaga badisay kooxda Watford Emery Aubameyang ayaa waxa uu dhaliyay goolka kaliya ee ay dhalisay iyadoo Watford laga saaray kabtankoodii markii ciyaartu ay socotay 11 daqiiqo galabtana kooxda Cardiff ayaa waxay la ciyaareysa Brighton Manchester United waxay isku dayayaan inay ka guuleystaan Barcelona oo hal iyo eber ay kaga badisay garoonkooda Old Trafford ciyaartii hore sideedaba waxa isku soo haray horyaalka Yurub isku soo haray waxana tababaraha kooxda uu sheegay inaanay arruntu sahlanayn laakiin wax waliba ay dhici karaan Juventus waxa ayna ay la ciyaareysaa kooxda Ajax markana xagga caafimaadka xarunta caafimaadka ee Dubai waxay hadda bilowday inay isticmaasho qalab aan cidina ku shaqeynayn oo iskii isku wada oo isku dayayaan bal inuu hagaajiyo caafimaadka iyo nolosha bulshada waa qayb ka mid ah farsamada casriga waxaana mashiinadan la dhigi doonaa dhulka dukaamada waaweyn ay ku yaalaan halkaasi oo qalabku si degdeg ah qofka ay u baari doonaan daqiiqado gudahood waxa qofkaasi uu qabo Cabdirasaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa ka warramaya tani waa nooc cusub oo lagu baarayo caafimaadka qofka dhakhtar uma baahna kalkaaliso caafimaad uma baahna qalabkan waxaa lagu sameeyay Imaaraadka Carabta ee Midoobay ujeedadu waxa ay tahay in qofka lagu baari karo in ka yar 10 daqiiqo waxaa sameeyay Body O qalabkan wuxuu baarayaa waxyaabo badan oo jirka ah sida miisaanka culayska dhiigga eegida miisaanka iyo dhirarka qofka iyo heerka macaanka dhiigga waa hab cusub oo mashiinno wadaan oo la isticmaalayo dareemada Xbox Kinect waa qayb ka mid ah barnaamijka dadashinta aayaha dambe ee Dubai waana mid la filayo qalabkan inuu wax ka qabto mushkiladda dalka ka taagan ee miisaanka weyn ee dadka dhowr baaritaan oo la sameeyay ayaa waxa ay muujinayaan 60% dadka wadanka ku nool in miisaankoodu weyn yahay All over here there's an endemic problem with diabetes halkan waxa ka jirta dhibaato fiday oo la xiriira macaanka dabcan waxaanu dadka ku baraarujinaynaa inay caafimaadkooda ilaaliyaan baruurtana ay iska ridaan si taas looga hortago dhibaatada macaanka oo lacag badan ay kaga baxdo dhaqaalaha dalka qofku gudaha ayuu geli karaa kadibna baaritaanada oo dhan ayuu isku samayn karaa isagoon u baahan kalkaaliso iyo xitaa isagoon tegin xarumaha caafimaadka ama dhakhtar u tegin taas macnaheedu waxay tahay inay bulshada ku dhiirigelinayso inay ka fikiraan oo inay ilaaliyaan caafimaadkooda inay la socdaan oo ay ka warqabaan caafimaadkooda guud ahaan waxaad dooran kartaa caafimaadka la baaray inaad u dirto app computer oo la socon karto go'aanada One of the big benefits of the system is it faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ku jirta nidaamkan waa iyadoo aad adigu isticmaalayso adiga ayaa maamulaya sirta xogtaada adiga ayaa dooranaya oo barnaamijkan kala baxaya adiga ayaa mas'uul ka ah caafimaadkaaga marka aad doonto ayaa dhakhtarkaaga la wadaagi kartaa laakiin mararka dhowr jeer tijaabo la sameeyo khalkhal ayaa iman kara hadii aanu dhakhtar kula joogina waxa iman karta warwarka natiijo aan sax ahayn oo shaki khalad ah ku gelisa hase yeeshee isbeddelada ayaa ka muuqday markii lagu celceliyay tijaabada iyadoo uu dhakhtar joogin waxa laga warwarsan yahay go'aanku inuu sax yahay in kale oo dhalin karto qofku inuu isagu isbaaro inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijka caawiye caalamka waad ku maasantihiin daawashadiina intaanu mar kale dib u kulmayno aniga iyo asxaabta halkan London ba waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo
habeen wanaagsan.